madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xariga ka jaray carwo ballaaran oo lagu soo bandhigay wax soo saarka warshadaha wadaniga oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay wax soo saarka warshadaha dalka ayaa waxa madaxweynaha kala qayb galay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka dowlad deegaanka oromada ee dalka Itoobiya Marwacha Tuusaan Ibraahim iyo xubno ay ka mid yihiin qaar ka mid ah wasiirada maamulka Soomaalida Itoobiya, xubno ka mid ah golayaasha wasiirada Soomaaliland, hoggaanka rugta ganacsiga iyo warshadeyda ee Soomaaliland, saraakiisha ugu sareysa ururka warshadeyda, hoggaanka xisbiga kulmiye iyo mudan iyo marti sharaf kale. Madashan oo lagaga wada hadlayay muhiimadda ay horumarka qaranka u leedahay inay ganacsatadu ku dhiiradaan yegleelidda warshado wax soo saar oo dalka laga hirgeliyo si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha iyo shaqaabuurka dalka ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha ururka warshadeyda Soomaaliland mudane Maxamed Sheekh iyo sidoo kale xogeyaha rugta ganacsiga iyo warshadeyda Soomaaliland mudane Ibraahim Ismaaciil Cilmi, iyagoo aada u sharaxay ujeedada carwadan loo qabtay. Waxaanay hoosta ka xariiqeen mas-uuliyiintani in warshadley ahaan ay aad uga gol leeyihiin in bulshada lagu baraarujiyo isticmaalka wax soo saarka dalka iyo in bulshada looga baahan yahay isticmaalka wax soo saarka warshadaha dalka, taas oo fure u ah bay yidhaahdeen in ganacsatadu ku dhiiradaan inay hantidooda dalka gudihiisa ku maalgeliyaan. Waxaanay yidhaahdeen anigoo ku hadlaya rugta ganacsiga warshadaha iyo beeraha, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo carwadan lagu daafurayo hotel Garanhaadi, taasoo ka tarjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka. Inkastoo rugta ganacsiga ay qaabisay carwooyin badan, haddana la sii wanaag tan maanta waxay khaas u tahay wax soo saarka dalka ee warshadaha. Waxaan runtii ka soo qayb galay carwadan 30 shirkadood oo kala duwan, kuwaasoo waxyaalo kala duwan soo saara. SBI oo ay sharaxda soo saartaa shirkadda ASDE hore ayaa ASDE soo saarta, ayaa ugu waaweyn shirkadda ka soo qayb galay munaasabadan carwadan maxalli maanta ka daafurnay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda mudane Dr. Sacad Cali Shire iyo sidoo kale Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin oo madashan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumad ahaan dadaal badan geliyeen taageeridda iyo garabsiinta warshadaha dalka gudihiisa ka jira. Waxaana yidhaahdeen waxaa muhiima marka hore ba inaan fahanno ahmiyadda warshaduhu ay leeyihiin. Marka waa maxay ahmiyadda warshaduhu leeyihiin? Ahmiyaddeedu waxa weeye warshaduhu waxay lafdhabar u yihiin yar iyo labada lugood ee dhaqaaluhu isku taago wadan walba. Wadamada horumaray iyo kuwa iminka horumaraya ama kuwa dhaqaaluhu hooseeyaba, faraqa u dhexeeya kala saarin qiyaasta waxa weeye waa warshadaynta. Wadanba wadanku ka hodansan yahay uu ka warshada badan yahay waana ka soo saar badan yahay. Taasaa tusaale ku ah ahmiyadda iyo qiimaha warshaduhu ay qaranka ay ku leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka oromada Itoobiya Marwo Chatuusaan Ibraahim iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya mudane Bashiir Shaafi ayaa Soomaaliland ku ammaanay horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ka tisqaaday. Waxaanay warshadeyda kula dardaarmeen inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan xukuumadda si ay hore ugu sii mariyaan wax soo saarkooda. Deegaanka Soomaalidu waa kan koobaad ee xiriirka ganacsilada Soomaaliland. Xiriirka ganacsi iyo wada shaqeynta iyo walaaltinimadu mid hadda bilaabatay maaha. Waxaa jiri jiray qarniyadii hore, haddaan in yaroo kafsiga ku daro, waxaan u naqaanaa dadka waqooyiga ka yimaada xagga waxaa loo yaqaanaa Idur. Dhammaan reer Soomaaliya waxaa dhahnaa
madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mugle u bogaadiyay dadaalada kala duwan ee warshadeeyda dalku ku tallaabsadeen isla markaana ay xukuumad ahaan taageero buuxda la garab taagan yihiin ganacsatada dalka ee ku hawlan wax soo saarka dalka gudihiisa. Waxaanu yidhi shirkadaheena ku dheeraan maayo raggii horeyaa sheegay warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa ugu taagnay ma jiraan, laakiin waynu ku soconaa. Dhaqaalaheena koraya, warshadaheena koraya, ganacsadeena koraysa, dowladda koraysa, weli curdin baynu nahay. Dhibaatooyinkeenu way badan yihiin, waasan wax xalli karnaa marka laysugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaale badan haysan oo inta badan waxay dahashaaba ay noqon yar yahay, haddana sanadkan 4.2 billion iyo dhibic laba ayaa 4.2 billion iyo dhibic laba milyan oo dollar oo cashuuraha ayaan ushaasin. Waxaa la tahay waa dhibaato aad u weyn dhaqaale oo dowladda saaran. Waxaan suugaynaan ku rajaynahay inaan wixii kale kale noogu darro. Annagu rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqada isku xidhan doono, maadaama iyagu wax saaran yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadnaqayaa ganacsatada oo dadaalaysa. Waxa la ilaahdaa maalintii dhowr qolada heshiisooda way saystaa oo marar haddana heshiisoo kale maarmo isku xidha. Qolada miidiyaha iyo qolada hoggaanka dowladda iyo siyaasiyiintu mana culoobaan, mana heshiiya, way israadulayaan. Labada shaqeyn loo sameeyey baa caynkaas waa inaan la diin. Waanu isla waanu jeegaraynaynaa waa waad qaldantay ka joog, war waad waxad intay ka daa. Markaa colaada ma jirtay saas u dal fulismaya. Ganacsatada iyo dowladdu waa la mid, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo ganacsada cashuurtii ka waa bixiyey. Taas waa igu qaali, tanaa kugu hadhay ii soo kordhay igadaa. Waa khasab, dowladdu waa faramaran tahay. Waxaad ku aragtaa waa ganacsadu cashuur kaga qaadaya, taageer kaga qaadaya, taa ka intiraahdaya. Ahmed Daahir Nuux, Nasab Ka, Star TV, Hargeysa.